maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ICJ ayaa soo saartay qoraal lagu caddeynayo waqtiga rasmiga ee la shaacinayo go'aanka madanbeesta ay soo saari doonto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warqad ka soo baxday maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka madanbeesta ay ka gaari doonto dacwadda badda ee Kenya ee qaybta ka sheeganayso Kenya in la shaacin doono 12 Oktoobar sannadda 2023 saddexda galabnimo ee xilliga hayge. Shaacinta natiijada ayaa soo saari doonta maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ee ICJ waxaa goobjoog ka noqon doona garsoorayaasha maxkamadda iyo mas-uuliyiin kale. Dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo soo jeetamaysay waxaana dib loo dhigay tiro 2 jeer ah, inkastoo markii saddexaad ay Kenya dalbatay in dib loo dhigo. Haddana waxaa go'aankaasi ka hor yimid maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ee ICJ iyo dowladda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ayaa gabi ahaanba ka dhowr sugaya go'aanka ay soo saari doonto ICJ. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.